sida horta ahlus sunna soomaali oo dhan ah, waxaan rabaa aragtida noocaas maarata inaan dadka soomaaliyeed oo dhan, dadka degan milowyo cadde ilaa ree iskambooni inta ka dhexayso ilaa ay jabuuti ilaa iyo jigjiga dadka jooga, dadka soomaaliyeed oo dhan baa ah ahlus sunna ah. anugu ma ka saayo qof aan ahlus sunna ahayn ama shacab aan ahlus sunna ahayn tuulo degan oo soomaaliya, anugu dadka soomaaliyeed oo dhanaa ahlus sunna ah. horta waxaan rabaa arintaas inaan si fiican isula wada fahno. jamacaadka islaamiga ah oo jiro oo dhan gebigood ahlus sunna wa. waxaa la rabaa marka dadka culimada hadda deegaankaas u dhashay marka oo meeshaas jooga oo hawshaas haysto, waxaa la rabaa asluubkooda diiniga ha wataan, wax culays oo ku sugan ka jira ma jira, culays ma jiraan, ha iska wataan wuxuuda maaragtay nidaamkooda diiniga iyo asluubka dariiqiga iyagu aaminsan yihiin ha wataan. laakiin marka ay noqoto mas'aladu marka ay noqoto wax qaybsi deegaan iyo marka ay noqoto 11 beelood oo gobolkaas dega ayaa wax loo qaybinaa, marka ay noqoto waxay noqonaysaa qof kasta representativekiisii duqiisii representativekiisa waa in la helaa, wakiilkiisii dhabka ah, ugaaskiisii dhabka ah, boqorkiisii dhabka ah, suldaankiisii dhabka ah waa in la helaa. waa inaan la arag dad dhexda ka boodayo oo dhahayo jamaaca ahaanaan wax u leexsanayna, anugu aragti aan qaba taas wa. dowladduna waa inay fududaysaa in dhaqanka deegaanka intay isu keenaan ay meel isugu keenaan yiraahdaan war adigii deegaankii waa idinkan, suldaanka maaragtay ugaaskii ceelbuur, labadii ugaas oo ceelbuur, iyo boqorkii ceeldheer iyo galcad, iyo suldaankii ceeldheer iyo galcad, iyo ugaaskii cabudwaaq, iyo maaragtay suldaankii hobyo, iyo ugaaskii maaragtay meesha la yidhaahdo isheeg cadaado, iyo ugaaskii gurceel iyo dhuusamareeb iyo gudin laba iyo maaragtay iyo mataban. waxaa la rabaa dadka waxgalka u ah ee dhaqanka u ah waa la yaqaanaa soomaali waa istaqaanaa sida maraayadda, dadku markay isku fiiriyaan wejigooda ay u kasaayaan qofka indhaha leh u kasaayo ayaa dadka dhaqanka ah loo garanaya. waxaan qabaa marka qofkii siyaasad doonayo kursi iyo nidaam ha u dartamo oo ha ordo, laakiin yuusan dhihin dowladduna yaysan aqbalin in qof uu yiraahda anaa bixinaya xildhibaanada ceelbuur kasoo jeeda, ama anaa bixinaya xildhibaanada kasoo jeeda gaalkacyo, ama anaa bixinaya xildhibaanada kasoo jeeda gurceel maaragtay arintaas, ama xildhibaanada kasoo jeeda xeraale. anugu aragtidaas ma qabo. aragti waxaan qabaa in dadka soomaaliyeed ee deegaanka degan inta laysu geeyo la yiraahdo wax doorta isuna imaa dowladduna ay facilitate noqoto. tuhunka dowladda aan ka qabno oo ah inay dad maqaar saara meeshaas u wadatana waxaan ilaahay ka tuugaynaa inay ku fashilanto iyaduna, dadka deegaankuna ay doortaan qof ay iyagu rabaan inay doortaan. maxaa lagu qiimeynaa qofkaas marka? dadka deegaanka waajibaa saaran maanta hadday horumar doonayaan. qofkaas waxaa lagu qiimeynaa maalintii la doortay, hadduu xildhibaan federaal yahay, hadduu siyaasi iska caadi yahay, hadduu cid kale yahay, muxuu u qabtay deegaankii galmudug ee laga doortay. arinta lagu qiimeynaya arintaasay noqonaysa. ceel ma qoday, MCH ma sameeyey, wax ma soo kordhiyey, dadkii deegaanka wax ma ka bedelay noloshooda? qofka la dooranayo, galmudug loo dooranayo, waa in lagu qiimeeyaa shay uu qabtay, waa in lagu qiimeeyaa, oo aan lagu qiimeynin ama maaragtay tiimka ahlusunnadu meesha joogu ku xiran yahay, ama siyaasi hebel ha wato, ama madaxweynaha wato, ama ra-iisul wasaare madaxweynaha kusoo heshiiyey qofkan oo federaalka, marka aan cawada lacag uga qaadana aanan dooranno, hadhowtina khilaaf dambe u gadaal ka yimaado. anugu ma qaba marka aragta. waxaan qabaa dadka deegaanka inay doortaan qof u qalma oo iyaga matali.